قف عناي كلونك حلوة أما عباي عانها حلوي حاجتي سوتوستا سومالي سودانيس هوسبيتال أو لو أقونسدي إسبيتالكا أوغو فيعان سومااليا وحاد كهليسا باريتان دوين قلين دمايستران إيا دقاتيرتي ديبادا لو آدي جري ودونا دوين تادا أو صح أه سي أي مرة البكو غوصو دعادو حبين تتكلمان ماي راديو كلمية فضلا سبسكرايب سار جنال فن كلماني سميقاي عبدالله وحاويري هو وما دادامو واوغيت إنيسان آياتين لهين وما دادامو واوغيت إنيسان آياتين لهين عبدالله والله نعريستي أحمد ديرنه وحاويري إن أم بدأي هلكو آذي ويولا يكون أيدي أنيقو أركا أيام ودد أيرقو حولي والقا بوصو وادويو إلينا يا ملاي وروحا كلو ليري سياسه دوني عافتها يا ادمي غنا واشو اقلي غنا وحي ليسو يا وليبا ايمانكا امان بو وسي دونيا ادكي غلا وركل ما راي وحا ليري ايامها الدنيا حدي ارن لغا ديغو اسان انفع عذر جرين اسان الان لو سيدن كو ارر هره ديلي ددك كي اوغال يرو الا وا منا بدل وروحا كلو ليري سياسه رفعن با جرو رغي دلكيني وح رغي كلومي با هبلي رادين هيان ربي ونضبا قبا سيده رونادا غران kalon leeri rasas ne man ku teela ciidan kuna urona haddana riqda galiyo olad raqta badana wargaboso ade rasas jaceliini adii loogu roonaadaba waxa la sheegay amirki shabaab inuu hargeysa joogo warmay isdiibay meelintiisa kanagaday warmaday iyo taliye shub hadda kor waxa uu yiri giridhi xaga u baxmi wiir warma uquba ku dhacday wiir wararta idinku maalin kasta waa soo taagantiina maxaad u dhiman weydeen buu yiri war warkaana boobey aad ku heega boobilile waxa uu yiri shabaab ma hay kan yimideen ha loo celiyo yaan xageena loo soo wadine marka ma amerikiya hargeysa ka dagay war walow weynay waxaan maqli jiray maaniga walaal misaacadan baa laga heesaya marka sidee wax liga yihiin warkana shubaysan waa maxay war dow dhana u sey walno haadaan soo intii wararta wiilsheeb abalag nagaay war madayo hadda la saxanood ku noqono sid kaama hor joogno macnaa magacantiina ka baxdo war waligiin kala maanay warka waa dhex gashay sidaad waalantihiin hargeysu joogaaba la yiri amerikii al shabaab احمد ديري ابو عبيده ورما حبس قول انت كعبيا وار ولا وين وركن ما خفير سلطان ان بو نسما سوغاتي ورحمه امر نمان عنن ما قبتان بال ليري هوريرين ورما قرون ما قبين كما دبا قاقليدو اريانا انو وركاس لما يابايو سببتو احمد حويني مريكا كجون بايدن عاصمه دي روس كو دقي هي دلك يوكرين كييف اسو دحرر قال اركاي وليبا ان يلوغيو غليا ليرا حفيسكي مدحوينه يوكرين مو احمد ديري وهرجيسه لوو اركاي alla yaabina gudnib markii hore meel ku kooyay leeray war kale maanay ragis haya warkood leysu ma qabte waligeed budlaan iyo somaliland shabaab waa isku eedeynayeen wasiirka warfaafinta budlaan maxamuud ciidi dirirna wuxuu yiri hoggaamiyaha shabaab ee xanuunsan axmed diiri hargeysa lagu daweynaya aadan sunin iyaga soo diray oo jilib tag yiri si uu xilkiisa u sii hayo marka run iyo been warkaasi wuxuu yahay budlaana wax laga weydiinaya siiba wasiirka warfaafinta sheegay afki sheega ma dhaafto nala ku eedeen war walowaynay anaga iyo buudan waa ogtiin waxaan isku hayne deen naga dhaxbaha war war ma haysana madaxweynaha Soomaaliland muusabixii wuxuu yiri lafcaanood waxa nagu la dagaalamaya waa argagixiso afartankii qof ee magaalada lafcaanood lagu dilayna argagixisada ka dambeysay iyagaana maalin bashaar soo xiranayo shacabka kiciyay buu yiri war wasiirka warfaafinta budlaan waxa la weydiiyay ummad dhan iyo deegaanada dhan sideed ugu tilmaamaysa argagixiso marka wuxuu ku jawaabay aniga ba hooyadayo sidee tan jira baa la saana laga soo qaxiyay argagixisay inay tahayna waa lagu eedeeyay marka sheekadu markay halka maraysa waxa iga soo baxay nimanka iseedeyntoodu inay saxan saxan ku gutahay war wixii la rabo baa la isku eedeeyay kullay war jiraa baa akaru iman war anagu waxaan maqli jiray ragu loobay ay afxuma waa amaladii arriyada argagixiso hal la qorto ama hal la inkire Soomaaliya meelaysan joogin male hase yeeshee cidda qarsaysa ayay u taale ununku waa cadeeyayna inay joogto mahane rurga minan la iska dhicina nabe waa lagu hoogi doona war waxaad qarsataahay hadhowbay ku qashaanan maqli jiray war maamada ku ciyaarine waxaad qarsataa way ku qarsadaan weey yey ku qarsan he wali kale la aray dowr dableelanki gunduugu doobada furunta ku gubidaasa war waxa kale la yiri dabni ma ku joogsanin damaskiisa kama naxo dad markaan ku joogsadaan dam qada dad markuu i qaadan ka durka dani markay deysaan daba marka lamaanay war ma haysiin dadka balada qarsanaya waa badan yihiin siyaasiyiin
ايه حل دبانا انا كوصو بيري ايه اضيال دغن حتى وان مغلي ايه شرار بيليد او بوچانا وا باللوذين ايه وحاس ايقو يا بادن ايه وكو دودة يا شباب لمعنا قباطين كارو ايه ايقو بيليس كدقا ينا وحي الليهين ايه وحا الله سعدا وا بيشينا لربان لعنا قباطيو ايه وما ايقا كسو دحضلي وان ميا لصوعي ورلمدو قي كران اوغيني ايه لمعنا قباطي كارو ميا تميد هدانا ورلمدوني كران اوغيني ايه لما بقعدو امي كران ميا هدانا تميد وركواس شيدان وقلي فيرها قربتها سفرية فريرها كحيرة أوصل يفها تحدا سارة ورانيقو وحان مغلي جري مغري بان فالكينا يا يفها تحدا اي مرة او قورة دي جري امير هي قرع الكسو جري با وشعب كسان عون قبطين تو سامينا نقو وحان ديه لها نولك يبوا واسع عون وين يهي ما يسكا قوريقان هالكو عذو قوير ايو وروايي الك حاجة دو مربي ويتكال نقو تانا وعلا يري ورقو ين انتو يوغا هرسنيهن قبل لضر لحوابا وحياري محال لقو عون قبطين ايا ما بهال مر لسو افترو من شباب دودو اديغا شلايه احد ملحن منكاس لغو امنايه ور شباب روحي ودودا اسغا كشلايو شرقول بي كدلان ور هريواتي 15 جير لو يري لم بشار حقاتي هو بي شابت غونيه شيطان بشيطان كلي ووشن توغاياي شكي ما اني لو شباب ودا شقيستان ور ددك دنك دهايته انو نس دودان ما ديده ور مديو سيده تليا شوب شيغاي حقاغا لو سو وداي اما دفاع ما ودود بودا وريا ملك كو ان نغدان لغلي وا بدهغسه ور غدوميه علي جيت اسما وها ويري وها ويلينا نو ددك سوماليه استبد ما هنو ميري ور وها كلا لا يري قاتل كي هبيسن ومر ربا قيمه نولوليده قرب كي قيانده شباب وا قدريه ددك قيلدا ودا ما حقوسي كاري واي ور ور ما هيسينه قيلدي سياسه دي قراعده بلابتي عبد كو سو تالده دجر كداسون حسكيني ميه لا غير ور لبا سنه كسو وريقتي يهود ما تين الباب كنغا فور ور لبا سنه هيسو حسوسين sababtoo ah markaan arkay madaxweynayaasha horo la weerarayo madaxweynihii oo yiri waa ku darsaday lama barnaamijhi karo iyo ciidan dariiqyada la soo tubay waxaan u baqay jiritaanka Soomaaliya waxa kale cabsida igu sii kordhiyay Afghanistan oo Taliban qabsatay iyo dadweynihii iyo diyaaradihii markay ka buuxsameen intay iska laalaadiyeen ka daadanaya hadaba badana way ku yaacilahayna xeebaysan lahayn dhinacyada orodana way gashay war waxaan maqli jiray amba waan ordi lahayd urdhaana badan waday war kala maanay wax la idin ma sheegi kare xisbigii himila qaranay madaxweynihii hore Sheikh Sharif hoggaaminayay waxay dhahayn muddo koror siyaasada soo wada mana aqbalayno hayay war ya abd ku soo suma wallahi ma ku dareen war dawladda hal sano ma jirtee muddo koror siyaasada shakee waa maxay war waxa la yiri muddo dastuurka ahayd ee madaxweyne Xasan Sheekh loo doortay 3 sano bil iyo dhowr iyo 10 cisha ka arsan war ma shabaab ka tiriye war shabaab madaxweynu ma fadaayna siyaasiinta hil ka fadaa maalin walba dab ko gooneeshidaayaan war himila qaran iyagoon dagaalka qawaarista lagu la jiro ka hadlin inay muddo koros soo hadal qaadan ha keenay war siyaasiinta madaxweyne Xasan Sheekh ka soo horjeeda dhamaantood waxay ka siman yihiin ka musnaanta shabaab sababtoo ah waxay rabaan inaan dawladdaanu guuleysan oo ay fashilan war ninka raba xilligan ana shabaab laga guuleysan muxuu uga duwan yahay war marka soo shabaab la jabiyo waxaan arkaa kuwa abaaramayo ku hadaaqaya kuwan iyo shabaab isma dhaamaan warbaraha bulshada hadaad eegto Soomaalidu waxay doonayaan iyo waxay diidayaan kala garan mays warbaraha bulshada dadka ku jira inta badan ma fayooba war Sheekh Mustafa Haaji Ismaaciil Haaruu wuxuu yiri Soomaalidu waa dadka kaliya ee dadkooda waalan dhageysta tusaalena waxa idin kugu filan kuwa social media ka qaqla 24 saac istayalka ugu badan ay leeyihiin war aduu aad damaysayowda warnimay war ma haysiine maanta ugu dambeysay maxkamada ciidamada askarta dishay ay xukuntay askarta shacabka dilaysana wasii badanaysa kuwa la tooganayna wasii badanayaan marka waxaan la yaabanahay quraan shay ku qoso meeshii laga rabay waaga dilki waa socdaa toogashadana waa socotaa saa wax u jiraan war maxkamada ayadu ma walaantay tiirarkiiba wali ma qalaalin war saa tiirarku qalaalayaan toogashadii shacabka wali socotee warnimay askarta la tiriyan laga keenay dadku waxay leeyihiin xaalkoodu caadi ma aha aadna waa u fiksan yihiin hiisadana fartay ku hayaan gacan fudaydkoodana waa laga yaaban yahay marka anigu waa shakiyo waxaan isiri wixii aad dad aragtaan waa argagixisay hore ka toogtay in loo tababaray war dad kale waxay leeyihiin ciidankan u jeeda saagoodo la tooganayay walidilka sii wada darawo ka tan badan ay cunaan dadka markay dilayaan islaama ogoomirkooda ma joogo war dad kale waxay qabaan shabaabkiyo dhar ciidan gashaday inay magaalada qasayaan oo dadka dilayaan
si shacabku dawladda ugu kaco warbac ka sii boolis la yiraahdo hadda koor maqli jirnay military bash ka sii la yiraa miya yibi todobaadyadan wararka oo tabiye media ugu tuun baan ka qaadiyo su'aal taban xaqiiqdiye majaz la askari toogtay ba taala meelaha ee magayskii la soo tababaray garashadii tuuray on target code iyo shacabiga kala tilmaansaynin masa dawladdan taatik iyo toba u sii jeexin masa turufator lacag rabo balata laalaya oo cadawga taageersan ba taagan luqyada walaal kala maani adinkaan war haynine ciidankan dawladdi madaxweyne farmaajo geysay eletriyan lagu soo taabaro intii dawladdaasi joogtay hadii la keenay lahayna mar hore bur iyo biyo loo kala bixi lahaa sababtoo ah ciidankan waa ciidan loo tababaray wixii edab daran inay ka hortagaan oo aamusiyaan maduhu la saasan ulu soo basaal lagu bate war ma bajajka la aamusiya markay wax ka haleeyeen waa masaakiin qaraabe war soo ma dhici karto ciidanka in loo tababaray magaalada qofkii dhaqdhaqaaqayood aragtaan tilaabo ka qaada horta waxaan waa bajaj inaan sadaqaaq joojineyn kistiyar ay tahay dhalinyaro هرتي تهريب لندير لفظها هي ورعيدك وركو بهاي رادة بقاله لقى دجيو سابن لقى كبيرة وربيها بعدين لقى فائدة سوي فتهن ورور ما يصير رئيس الوزراء حمص عبد بروعه يري سنا بالواد مجانو فكر رمي يجري وعيري ما أقبل إنه كلابنا واقع قاعد إن أسكر تدلن جرنا بجاج تودا تكو حد جد بيسة قف كستو قف دلنا أبال كيسان مرسينا إنا حر رالي يا شو نلا هاد لي ورنمي ور ما هاي تنا أبو كات أمد إيش جوتال حلكي هن تدور كجرن كلوريجي تدابات korne hilki mustaqbal asku wareeji warmayow mustaqbal kimi wareeji iyo hantimu dhowraya saas ku waafajis waraadiga la tirkaadigan fiyoobayne mustaqbal meediyo wareeji hanti dhorkiina la wareegay war kala maanayno afkiina ku hadlaya waxaan tacsi u diraya daahibkeen abwaan umar bashir sheekh maxamuud waxaan anuga tacsiyadeenayna allah uu naxariiste geerida ku timi hooyadii faadumo xasan cilmi war gabaasa waa runta umar bashir hooyadiisi iyo hooyo dhan allah uu naxariisto hooyo ila anta adunyadu huba ashi halis kama bahdeno